kulanti waxaan idin lahaantiin ba meel walba aad naga daawanaysaan iyo xilli walba aad na daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka libta lagu lado oo ah barnaamij cusub oo aan ugu talagalnay ciidamada qaranka Soomaaliyeed barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij toddobaadle ah oo baxa maalin walba oo talaado ah xilligan oo kale sidoo kale barnaamijka waxa uu u furan yahay cid walba oo kamid ah ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxa ka qayb qaadan kara barnaamijkan oo aanu ugu talagalnay saraakiishii hore generaladii hore ama cid walba ka soo tirsanaan jirtay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed barnaamijka sidoo kale khadka taleefoonada ayaa inoo furan balse sida aan sheegay waxa inaga qayb qaadan kara qof horey u soo ahaan jiray ciidan ama hadaba ah ka tirsan ciidamada qaranka barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Adeer Khaliif Ashkir Diina Xoosh oo ka mid ah odayaashii hore ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Adeer ku soo dhawow marka hore barnaamijkan waa soo dhawow ama asanta sidoo kale barnaamijka waxa uu soo gali doonaa toddobaad walba oo aad kala socon doontaan si toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkan waa barnaamijka lagu dhiirigelinayo amaba looga hadlayo khaladaadka ama samaanta ama guulaha ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaan ummada Soomaaliyeed waa u furan yahay gaar ahaan ciidamada qalabka sida marka hore adigaan kugu bilaabayaa ku soo dhawow barnaamijka maxaad noogu fureysaa maxaad se noogu talagashay horta marka hore caawa furitaankaagi Yuusuf waa mahadsan tahay telefishinka iyo ragga kala shaqeeya iyo gabdhaha kala shaqeeyaan waa mahadsan yihiin marka hore iyo ogolaada inaan ummadda Soomaaliyeed meeri joogtaba salaamo marka xigaana sida caadada ay ahayd inaan gabdhaha gaaro salaamo oo aan u baxshay buugaan hadda qoray oo dhaqan dhubay la yiraaho gabadha Soomaaliyeed waxaan u baxshay faceed ka roon madaa markii dhaqamada laga sheekeyn doono ayay tegi doontaa waxaan ugu talagalay halkan caawa horta furidii inaan wax ka furo waxay ii tahay waji horleh macna horleh ii sabeynaysaa laakiin sidaad ogtahay awal iima aad sheegin oo shalay baad iigu kaa horeysa maraad ii soo sheegto waxaasay wuxuu sii yiri nin fulay waa faramareyna awal baa meeshayda buuxtay waxaan hubaa inaan caawo in kugu soo talagalay wixii aad weydiisa ma ahaane waraaqda tan oo aan qoray markii xukuumaddii farmaajo jirtay in alla intii wasiir gaashaan dhigahaydna mid aan u sii dhiibin ma jirto laakiin wax reaction oo kasoo noqday ma arag haddii ilaahay yiraahdo waanu u soo laaban doonaa barnaamijka libta lagu lado sidoo kale waxaanu ku soo qaadan doonaa wareysiyo xiiso leh oo aanu ku wareysan doono saraakiisha iyo generaalada ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliyeed bal marka hore inta aanan idiin faahfaahin waxaad nala daawataan wareysi dheer oo aanu dhowaan la yeelanay isagoo ku sugan degmada Baraawe abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdirasaaq Khaliif Cilmi nala daawada marka hore mudanas assalaamu calaykum marka hore ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed studiyihiisa magaalada London wa calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh wa dhawaa marka hore waxaad nooga warbixisaa halka uu marayo howlgallada badweynta India ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay ka soo hoyeen howlgalka badweynta India wuxuu marayaa meel fiican wuxuuna ku socday sidii loo qorsheeyey allana u aqbalay wuxuu bilowday bishii August 2020 ayuu tagay loo ka bilowday wuxuuna soo maray dhul badan isagoo fulinaya ujeedooyin iswaafaqsan oo qorshaha ka wada mid ahaa oo ah in dhulka la xoreeyo dhulkana xiraala laysu furo wuxuuna marayaa hadda ugu dambeeyey degmada cabale oo shabeellada dhacaa iyo oo meesha ugu dambaysa markaa ka soo qaado
براوي والله والله أنت لو في سعودي ديجام ده والله مريض أنا عشان هذا ده فاجع لي حاجة علي إيوه عدول يا عدالة في عصير سعودي كنا بولا مرير مريم دبي مدل براوي أما إمبريسا براوي إذا سعيد سعودي وأنا سيس عنده أنا أنت أصير لو متعجري وحكي مين waataay sida aad ka dhawaajisay in degmada Baraawe ayaa ugu dambeysay sida aan jecelahay in guuliha ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka AMISOM in waxaad nooga warbixisaa shacabkii in Baraawe deganaa iyo sida ay u soo dhaweeyeen ciidamada iyo aqabadihii idin kaga hor yimid inta aadan galin ka hor iyo markii aad gashaan ka dib براو waxay ahayd meel si gaar ah isoo ugu haynay aanu arkayna inay tahay centerka xarunta uu ah al-shabaab muddo dheer loo ahayd base roots bay ku lahaayeen oo xididayaal kara maadaama ay waqti dheer joogeen aan islaamay hadii ay wad leeyihiin waa meel ay dagaal iyo waxyaabo badan ku geysan karaan waxaan aad iyo aad uga taxadaraynaa khasaaraha dadka shacabka iyo hantidooda sidii aanu u taxadaraynay una qorsheynay alana u kala saaranay si fudud ayay gacantayada ku gashay wixii xaliba ahaa oo naga hor yimid ama challenge ahaana wax weyn naguma noqon breserka qoyska saaran iyo jahwareerka sida uu loo balaangareeyay hawlgalkaas waxay keentay inay si foolxun uga baxaan magaalada waad maadsan tahay mudane waxa su-aashayda waxaan ku weydiin lahaa shacabka soomaaliyeed waxa ay isweydiinayaan maadaama aad ku guulaysateen in aad gacanta ku dhigtaan halkii ugu dambeysay oo ay xoogga ama awoodda badan ku lahaayeen kooxaha dhagar qabayaasha ee al-shabaab ee ah magaalada Baraawe waxa ay shacabku isweydiinayaan dadkii halkaasi ku sugnaa ee madaxdii shabaab qaar ka mid ah miyaa lagu qabtay maleeshiyaadkii la shaqeynayay qaar ka mid ah miyaa la qabtay xageesa ka baxeen ama xagee ku dambeeyeen ayaa shacabka Soomaaliyeed idin weydiinaya su-aashaad maxaad uga jawaabaysaa al-shabaab magaalada Baraawe dabarkii ka baxay waxaa laga yaabaa inay meelo kala duwan u kala baxeen laakiin intooda badan waxay u baxeen Hawaii meel idaado ama wabiga dhinaciisa kale oo Sablaale wixii dhinacaas ka ah ilaa Duale Bisoor waxaana laga yaabaa inay mataqaanaa dagar kale ay u diyaar garoobaan oo ah isleeyihiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu u nugul yahay qabiil in ay siraadaan qaab qabiil iyo deegaan iyo waxyaabo badan ayay maaragtay hadal hayaan haddana waxay ayagu ku wada kulansan yihiin maahan waa wax walba isku soo qaadaan ba khilaaf baa dhexdooda yaalla waxaana keenaya xaqdarada lagu socdo iyo shacabkii Soomaaliyeed oo baraarugay marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa dagartaas halkaasi ay laga yaabo inay beer la xawsi ku sameeyaan oo ay isleeyihiin Soomaalidu qabiil ba awalba halkaas dhigeen oo aad ka faa'iidaysateen habaad xoogaa ka faa'iidaysataan oo ku dhex dhuuman kartaan taasna shacabka Soomaaliyeed waa uu ka gudbay dowladnimo iyo qaranimouna ka doortay marka hadda jilid iyo jamaale ayaa iyagana sidoo kale bareserkaas naran yahay gobolka shabeelle gudaha hoose culays baa iyagana dhinacaas ka saaran oo sektorka labaad ciidamadaas oo ah maamulka ciidamada sektorka labaad ee AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed halkaas jooga kuda oo iyaduna jubada hoose ka mid ah abaabul kalena waa socdaa baar dheeriyo diisoor iyo dhulkaasa dhinacan kale oo eriya yar oo ay isleeyihiin abaad iyagana ku gaban kartaan oo toolatoro meelaheegaas la yidhaahdo iyo dhulcan kaasa ayadana waa ka sii diganaayo awalba waa filaynaa inay deegaamadaas intaa feelada in laga saaro inta kale oo
ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل من وأنا أقول لك waxaa soo doonay horay uu lahaa isbitaalka wiinkii ashal sabab intay xarunta u noqor inay odayaashu iyo dadkii aan la kulanay ay yiraahdeen qalabkaas anagu haysanay noo yimaadeen hadda markay baxayeen way gudbeen meeshu markaa tagnayna xataa toobayaashii ay la tageen doktorradii ay furteen xigeenka ay qaateen daawada ay qaateen ayagoo qaadanayo arkayna warno dhigaandii weynay bay qaadeen baahidaas la jirto sidii ugu adkaydo kulan aan la kulmay taasay ahayd إن شاء الله تعالى أنا رجيل إنه إن التاجروا تهلا من عاص أنا مد بعيد ولا هذا وجود هذه راهي رادو سيدا عن كدا وني إن وربحنتي وجود دم بيسي أما موقعك وجود دم بيجي يا لقى صوت دبي إن دقمة براوة وحاك جرتي عديك وكور بحنا يا إن كوحا دجر قبياشة محلك أي مالية دا أنت بدن كسر جلي سي أو أحد إن دحشي يوحيابه أي دوفين جيران oo ay ka soo galeysay sida aad noo sheegtay 24 milyan iyo in ka badan in ma isleedahay dhaqaalahaasi hadii uu ka istaagay in awoodoodi waa ay sii leedanaysa oo insha Allah waa laga wada in tirtiri doona in guud ahaan dalka waa warshaha oo dalka sidaas ku saleysna economic center of gravity oo inta dhaqaalahoodu wuxuu ahaa baraawe waxaa soo raacay kalay waxay ahayd cabale oo dad badan oo kalumaysata iyo dadka aan ayo laftigeeda sidoo kale tahay iyo buura barde iyo galalaskii oo ayaguna aad muhiim ugu ahaa dhinaca dhaqdhaqaaqooda oo freedom of movement-iga ay gobollada dhexe ee xagga u kala socdeen iyo istaraatiijiyada meelaha ay ku yaalaan iyo dhaqaale ahaanba marka meelaha la taargetgareynayo dhanba waxay ahayd meelaha dhaqaalaha leh haddii kudaa lagu daro ayaduna sidaas oo kale ah meelo oo degdega yaro iska dabiici ay ka jiraan waana lagu dari doonaa marka waxay noqon doontaa inay wax aysan maaragtay dadkuna aysan qaadi karin shacabkana ka horkeeni doona inay iyagana nolol noqon doonan inay wajahaan taasa imaan doonta aad iyo aad ba xaqiiqdii dad badan usoo xiriirayaan oo inay kasoo dhiibaan rabaan waana soo dhaweynaynaa ninkii ka soo noqda qaladka adigoo mahadsan ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama aad qabateen degmada Baraawe haddana la filayo in maaragtay goobo yar ay ku dhumaaleysanayaan oo hawdka ah ma laga yaabaa inaad horey u sii socotaan oo meelahaas inaad ka sii raadisaan warshadaha hawlgalka iyo dhismaha ciidanka waxa waa waddanka amnigiisa inay sugaan inta meel ay jirtaan amnigeedu sugnayn oo cid kale ay maamulaysana ciidamadu marka toqoshadoodii wuxuu noqon doonaa mid horey u sii socda ayuu noqon doonaa waxaa kaloo qorshaha la socdaa meesha marka la qabanayo horeyn in la horeeyo oo la qabto labo in brotaxi la soo iyadii la difaaco saddex oo muxuu ahaa la xasiliyo tan kale in maamul oo dadku ay leeyihiin ay meesha ka istaago oo la caawiyo booliiskii iyo garsoorkii iyo waxa ay jiraan kabacda intaa markay noqoto oo amnigeedii la sugo in horay loo sii socdo oo aysan wuxuu noqon inaad mise goobta dhaqaaqnid oo sidii muxuu ahaa birigdii aa u socotid oo meel kale aad tagtid dana wixii adaaftay oo loo adaaftay oo kii martay ay dhex yaca marka sidaas uu u degan yahay isbirka uu ku socdana hadda mid aad u sareeya aan u aragna marka waqtiga la bilaabay iyo dhulka la qabtay
يودوني كلا فرايا بيا في رسو هاد بماركتي وهاد بودارينا يا ووقت يلو مشي في لو مشي وعلى رواق بلاي وضعي وكا وصورة يا ودلكو صورة يا إن شاء الله. واتي قرمة سلية ذا هاي ولا سوق قبل قبلين يا أو هالقل كا بدوين تي إنديا. إن قر وقتي وقتي إنت هلا جايو قاعدن كرا عياد سلية ذا. ووقتي كل عليه وقتي أو أنا في أساس متواصلين إنسان أو أنا في أنا وقتي جاز وأنا سن حركة بين الناس شو عم تحكي ودي تاعي سنجين في منطقة ما يكفي على وضع كوني لحية طلانكا وهو يرجعه وهو جيران لكن هذا مرة وين أكوردو وحتى هم دلت سعرها يا عند الشباب ويجيران دلت سعرها وسعرها يا وعلى ليفارة آدي آدي يعني كذا ما حد علني يا كاسينا وحوها أبان دولها إذا ما دحوج الدرك الصومالية جنرال عبد الرساب خليف علمي مودنا آدي يعني كذا ما حد علني يا آدي آدي وما حد سني هاي إن جنرال خليف جنرال عبد الرساب خليف علمي أو مركز إنوغور بحنا يسوق سكان دك ماذا براوة إن تعودي على البرنامج كأن لبت لقول ذو عن واحد لينه إذا ماذا قرنك الصوماليات عو وحقو خصية أو كلية إذا ماذا بالطريقة الصوماليات أما حقوق ذلك الصوماليات إن سداسي درتت أيام أيام مرتي وحقو نوي هاي أدر خليف أشكر دين حوش أدر مرك هربو سودو برنامج كا وحن إن كوجو بلابيا مرك هرب دت كنا دعوني يا وحلاقي يا با إن أيام كلا أكون وحقيهين أما أي كليهين إذا ماذا أرتى عيدنكو يمسك أي بعدك كوبين. مركي أنا وأنا عيدك كتر سنة هاد عيدنك ما هي لما تشوفه لكن مركي عيدك كتر سنة أفرت عيدن بالورجري وحياة هاين حوق دلخ الصوماليات ولوك يعخ يبط وكلبها ii ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka xooga dalka waa ciidanka military macnaheedu ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka la yiraahdo military wey oo u kala baxa saddex nooc ciidanka lugta ciidanka la yiraahdo ciidanka dabaabadaha iyo lugta iyo waxa ku dirira ii ciidanka badda ciidanka la yiraahdo baraakiibta iyo ku dirira ii ciidanka cirka ciidanka la yiraahdo diyaaradaha ku dirira kulligood waa xooga dalka weey ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa weeye ciidanka nabadgelyada suga oo iyaguna waxay u kala bixi jireen laba nooc intaan garanayo nuclear frontier ciidan la yiraahdo oo la yiraahdo daraawishta oo ciidanka bileyska tortoriyaal la yiraahdo xaafadaha ka shaqeeyo oo dhulka joogana ka xoog badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan gaarin oo waxay qaadan jireen daraawishta loo jiro imaamad cad bay qaadan jireen farday lahaayeen oo baabuur bay lahaayeen oo meeshii rabsha ka dhacday iyo meeshii mataqaanay shoobar ka dhacay iyo banaanbax meeshii iska dhaco bahalka la yiraahdo laba qabiil ku dirirta iyo waxaasi u bix jireen ciidan nuglay la yiraahay ahaay oo iyagu macnaa gudaha dalka un bay qaabilsan gudaha dalka qaabilsanayeen laakiin xaafadaha iyagu ma qaabilsaneen meeshii cudud bilis loo rabo ayay gali jireen waatay saddexaad iyo afraad iyo maya iyagu laba ahaay iyo ciidanka isteeshimada jooga oo iyagu kiisaska baaridooda iyo habista xiriidooda iyo tuugada la socodkooda iyo hadii Ilaahay ku qadarayo hawlahaas ayay ku ayu qaybsanayaan waxa weheliye ciidanka la yiraahdo ciidanka NSS la yiraahdo oo ah ciidankan nabad sugida oo ciidan aan dhar qaadan ah laakiin ciidan ee dawladnimada ka soo harina dawladnimada ciidan ee ka soo harina iyaguna waxay u kala bixi jireen wardoonka sirta oo gudaha ah iyo wardoonka sirta oo dibadda ah
وردونك جودها وحوك ربيح شري وردونك رمعده يوردونك جوده دلك أم باشتور هذه اللي شغين شرين ما راح أسيب مري شرين وأنا من مشاكل ويا هذا رواج شرين صار مغلي سيحق بحق بدين بعد مغري صدح حاس عيدا وحوي لي عيدا اللي يراه عيدا كقول وضياش وإنه هذا إنه تضبعات كيس ما يصيرني إنجليز كيس ما يستي لابد يكون يسقالكي وير وعيدا كأبو حسين كوميونيتي بوليس بوليس كرسمي قاها ما حافظ عليه عيدا كاسي يجو بيهايين قرتي وحكو حريش شرين وحن ما هي إن لك يعني شعي غلط شعيين تاها وبدنيد عيدا في عن أو نبدا ادو حق السوقي هاي افرتاس عيد بيو كرب حجرين عيد بض اوكي ان وحانا السكور ان جري عيد ما ذا قلب كسيده اوكي ان انو وحانا استا قورال شيغيا ان عيدمدا لوقتا بدا عركا يو دفاع عركا ها دفاع عركو نو كو جيره وا باحسنت هي حوق دلك الصومالي وي كلغود كاسونا دفاع عركو الدفاع عركة وحوق ضرك الصومالي ولو أرى بل الرعشاء عيدك في الطريق لكن وعيدا قارة واجرة عيدك حوق ضرك الصومالي يدبا أفرتاسة يا أفرتاسة okay. واتهي عيدك أن عيدك حوق ضرك الصومالي وحال أساسي لبي تبانكي أبريل كن سجال بقول لحنكي واسيدا سماها واتهي مركي آن نراهنو عيدمدا حوق دالك الصوماليات واجبات كود محوية هاي قارهان كو ملتريقا واجبات كود وحاوي إناي قبطان إناي عدوغا كإلاليان حدود كدالك الصوماليات عدوغا ديبادة إيا عدوغا قدها بإنا إلاليان لكن عدوغا ديبادة قدها بريورتيقا وما هو عيدمكا لاشيري markii loo baahdo ciidamadaas wax ka tari waayaan xoog dheeri loo baahday ayaa koorta laakiin xoog gaarka oo ciidanka gaarka ah waxa weeye xuduudka wadanka inaa cadu soo galin okay en hadii aan u soo laabano sida aan ogsoonahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed en waxa ay sameeyeen dhawaanahan gool aad u waaweyn en howlgaladii sidoo loogu talagalay en badweynta India loo bixiyay waxa ay ku qabteen magaalooyin badan oo ay markaas yeesteen kooxii aan dagaal qabayaasha ee Al-Shabaab aduu hadii aad fiirsay maxay kula tahay in fikir ahaan maxaa kaaga soo baxay sidii ay u qabteen sidii ciidamadu u howlgaleen waxa weeye ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo maanta jira dadku shacabka ah ee sheegad badan baan ka maqlahay oo ay sheegayaan لكن أنا خليفة شكل بالي يرى هدان واحد مشاكل كلهم وحو كدعي قفك هدو صحالة دا قيمين هين وحال ربا مركض وح قيمين يسا مركض أهر صحالة دا إنا بقيمسا وحان سلاها هاي وحو ناكسن وطبرتو دا كفق ودين النباء وقيس النباء يسميين يقو مشاهر لا ama mushaarku ciriir ku yahay iyagoo raashin la ama raashinku ciriir ku yahay iyagoo aan qalab ee cadaw kaga diraan haysan iyagoo aan fiican aan haysan iyagoo dhaawacooda u sahaysan treatment fiican u sahaysan iyagoo hadii Ilaahay ku qadaray dagaal xun oo dhinac dagaal ahli ka ah oo dhinac dagaal diin ku sheeka ah oo dhinac dagaal sokeeye ka ah oo dhinac dagaal sheeye ka ah niman kaar qaba oo taati ka badan oo aan naf rabin oo dambiilayaan oo dalkoodi ka soo cararo naf baan rabin halkaas inay ku dhuuntaan ee naf u tahay raba ayay galeen waxaanan ogahay in ciidamada lacagta badan qaata oo la dagaalayo la socda ee iyagu kaga cadcad yihiin dagaalku soo yahay waxaan leeyahay
أنا وجيسيني بقليني يا وأنا أمها النقاية تذكر الصومالية إنه محن لا يسيري ذكر يلا وات هاي ما إس ما إسلي هذا هاي إن سيدا دكسون سيدا عم ود أكسون هاي عم ود الصومالية أي ود أكسون هاي ودن كبر بر بدن بعض صومري إذا كحوق ذلك الصومالية كي بالتريقة كي واي بر برين سما سيدا عن جعل هاي لبعت بدن بعض صومري وصومري ودن ك حلقان إذا مدن لكن يردن يرير يا داركتي مالوبا يو هرساتكا اتاغن مسلي كرتا وها اي قبانيان ادنا ان لباتل غسو شيغين ولبا يغوس واتو ايدمو او هجامين يوم هاي جرالا دودي يسراكي شو دي هجامين يان او اسكا امرقادن يا او لباتل يدو جرتا نوكسون هاي انت سنودن وصابر بربرسانا او خبرت اد وين انا سيلا هين هدنا ايدن كيرون الاصوات وطاو باري يسيدا اي حد أقدر درجلين يان أو أي أرد دجال ميان كوحي إن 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 ودن كا لبعض البدن وجيستي. so لازم ليه كروا فكرة في عن أو واحد في عن بيقتين. واحدة تسوى بدأ مركه رشيع. وحوي حالد وين لقيمية مركه رشيع. حالد شيء صورن بربر دجالة يبربر نيدات يبربر بالجوشرة. waxa suuragalay inuu ninka kan gaajo u baxtay haya halkaas jooga waxa suuragalay inuu arkay mid isaga la mid ah inta uu qaato 18 jeer ka badan qaata laakiin waxa soo dhan waa inaan u dul qaadanay maxay yeelay waqtigaan ugu simay inaan saas doqono ninki yiraa ciidankii 79kii baan 79 Soomaali ya raadinaya هذا نما أغلي الهيوي أنا وحن بارن هي قبيل هاو كلا هكلا شوقين حق غلها كوتشرتو حق غلها كوتشرتو والإسكو كين الدورة دولة دم أغلي لها ما أنا مقيس لا وحن وإسكو إيمان دوران مشار وغارن دوران هو وهل دوران بلو في عن أو أنا ما أنا هيو أيها كسر هالكاس مركز الدوبن sida aan la wada soconno ra'iisul wasaaraha hadda jooga ee Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhanba iyo wasiirka amniga Gaashaan dhiga waxa ay ka wada shaqeeyeen ama xoog saareen sidii wadanka amnigiisa marka hore loo soo celin lahaa xaalad walba la soo mara xilligan waxa ay sameeyeen macnaha waxaan isleeyahay faa'iido weyn bay u tahay shacabka Soomaaliyeed cid walba aragta wax qabadkooda maxay kula tahay adana maxaad iga dhowrsaana ayro waxaan ka dhowraya ciidanka military-ga Soomaaliyeed waa lafta kaliya ee u taagan shacabka hadda odayaashii aad weydiisay waxaan ka doonayaa macnaheega wuxuu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeyn aasaasintooda waxaa loo aasaasay difaaca dalka diinta iyo dadka Soomaaliyeed runa ahaantii wadan walbana waa in ciidankiisa sidaas uu ku dhaartaa oo wuxuu ku dhaartaa in wadankiisa uu difaacayo wuxuu ku dhaartaa wadankiisa inuu maartay in ka doorsanayn wax walba waa ku garanaya waa ku garanaya marka waxay gaana isku duwanayee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka Soomaaliyeed iyo shacabka dalka Soomaaliyeed isku yoolbay higsanaya waxay yeksanayaan in nabad galiyo dalkooda ay ka dhacdo oran waxba ha fiirinin waxa jira iyo ciidamo qalaad ba jooga iyo fargelin ba jirta iyo waxaas jaa waa ku jira waatay en hadii aan soo laabto adiga shakhsiyan waxaad qortay qoraal en aad u qiiro badan isla markaana aan anigu isleeyahay aad buu anfacaya shacabka Soomaaliyeed hadii ay maqlaan en erayay ku jira hadii aan kaaga soo qaado waxa tiri ma noqonayo nin hooyadiis min hooyo mid hooyooyinka dariiqada u farista ha waraaqda tawii yarta way iskaga falaaday ma noqonaya mid dukaamada booba oo dadku ka cabsadaan waraaqda tawii yarta waxa la yiraahdo kumaana waad marka waqtiga hadda ah dadka Soomaaliyeed dhageysanayo waxaan ahay askari yar oo Soomaali ah
وأن علمي لهين ومركي شهر كسو قلي بقالة موريانيمو وموريانيمو دي لغاك حيستي والتوبر لقيي وصور نقضي وحقا مشارة لسيو ومرواية ومرهلة ومروع عقعدي هاي أيانا أياتا هاي مركان ساسا هاي يعني سلاح الله هاي يعني ومركا تتكيقين هاي دقيستو أوكي وحو يري كمانا هاي يعني دادكو طبلي يويران لكن ما قاعيك رمتاهو ودلتر وحانا هاي قفكو أغمو دان دادك مرقب كيسا داي أغا سمياشي يو سهردي يو سغاوا اسكلوي وحانا هاي قفكو أغمو دان دادك وحانا الاليا فرحاد دادك عدوغو وايغان نحا وانا ايغا عرارا وفلي وحل فراء ويصحيا وحانا هاي روحا كلية ادت كيس كوردو يا الى ترتمي كرا قفنا ما هاي الى ديقي قام بحشانو هات اهدان تاس قوه واقصاري بلانتي انقاضينا وان كبحي واي قوبت الدقالكو وحاي ابا هانتهي نيد بيرا يحرفت ديرادا ها وانا غان وحان قد ما نيو وشرعيغا اياك لدبيت تاسو بلاش ماها اي وحا كدن وحكستا او شعبك ارو قفكي تاس بيئيه وحو باشي قبن نمدي يهرو مركي امد تاسو كاسو وخائن ودن وانا انان دلو انتان الرقمن وحان هو ان ربي اقياهي قفكستا اوركيس شنادا انا اودو محايا لي وحان الاليا نبادا ايادونا وحايا الاليسا خيرك اوردن وارون ان قوش الدقالكو كحرانتهي دغنكا نورشا عاديقا هدان محشورا اهي واهوا انان دقالكا كسو عراري دونو هدان سو عرارو عيب عي يا عذاب الا اي قدري سو ماها نعم اي طحي سيان تاس يغدعين وانان نقضا نين قب يوجد فقلي حاشا من نغنى يو مثل يوينك طريقية كبارتا مايا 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 الله هاي بدي حاشا من نغنى دونو مد دكامر بوابا او داتكو كا عبصدو مايا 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 حاشا حاشا من نغنى دونو مد عدوغا قرن كيسا او اديغا او شاشوس نغضا عودي بالله حاشا من نغن دونو مد ايمان لا ايمان لا واء او قوري جيسا قطا وات وات يعني هدي اعد نوسو قبا قويسو او نبينتي محاك او كلفي ان اعد اريدات السمايسو وحاي او كلفي انو ما يربا ما كسو شغي لكن ما اهان شرين سرقال كنبضة او هبك وطبع اهان شرين هاو شايد واحد بدب حكو شرين سرقال كالسياسة دانها ما يربا دانك اهان مركا قال اسكريا صدح علامو ايو كل من كراه اسكريا شغديسو وان نفط هذا بحي نفط انو بحيانا صدح علامو اياكو غصب كرته إنه ليه هي مورال بره نيت بره إنه ليه هي تبر دبن أو أن تشرع لقى أركين إنه ليه هي دي شبرين أسلوب مركا
نيدا انت بحر كان وحان قلت لك ان بوغ يار لا سميهو اوكي ما اندمينا هذا بوغ يار ان لا سميهو اوكي واو سو لابنينا هدي الله يرادو خط كخيغا ايانو جانسين دونا ان وان كخماي انت نسوغيساي يو انت او سو غلي وايبا ان خط كتليفونك او عريري اه درتيد يو برنامجك او مركاسي انو واتاي قفكاسين خط كو كغوي واتاي هدي اد استراهدو عيدن كخوغا دلك سومالييت xilligan la joogo waxay u baahan yihiin maxay tahay in lagu caawiyo oo ay dawladda ka qabto maxuu u baahan yahay qofku markuu askari yahay in ay u dhamaadaan oo uu haysto rushku wuxuu ku maamaha komandir komandir soldato ita shaluta wa alosh alosh madax waa ninka askariga marka mararka qaar ana waxaan mararka qaar kood meeshan ka jiraa ogow nimanka madaxda oo madaxda Soomaaliyeeda talow askariga qoriga uu dhiibahayaan hadeena wuxuu cunay seenin soo inuu ku dhufto ka baqmahayaan laftigooda aad iyo aad marka waxa weeye askariga xaqiiqdii madaxweynahaana dhowr jir waa ka baqlay waana u dadaalaa laakiin waxa weeye gacashay wax laga dhowrahayo عشورت إن لبحيوية دل ربع أسكرتوا إلى أسكرتوا هدي إله إيراد باها مضح ديران إلى الإيدي هذا يد ما سنتا وخوصا نقن دونا هدي إله إيراد بخد كحيق عيان الجانس كسين دونا هلو السلام عليكم السلام عليكم أكو سودو برنامجك أو عن وقه اللي نوعي إذا ماذا حوق دلك الصومالية دعاوة مقا عاقا دي قونا أبو بلابي يو واحد تهي أوكي هذا هو حسن أحمد وهو جو الثالث أو كمد هالإيراد من القرن الصومالية أوكي hayr en raayigaaga waxa aad la soo kulantay wax maxaad nooga sheekeyn kartaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ama maxaad isleedahay waa lagu kordhin karaa waxa ay u baahan yihiin hadii aad ciidan soo noqotay taqwa wallahi taasoo xor u ma yusoo directive noqon tagan waxa tahay daryeel la'aanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed waana tan ugu muhiimsan in la daryeelo wax loo la qabto il garn loof garsado waayo waa xumin ta ugu muhiimsan ee dalka laguna gaari karo amniga nidaamka iyo waxtarka dadnimada Soomaalinimada waatay en ciidanka markii aad ku biireysay maxaa kugu dhaliyay adiga hadii aan ku weydiyo waxa ay ugu dhaliyay in dalkeygii oo burbur far badan soo gaaray kulli aniga waxaan ka mid ahay dadka burbur kaas waqtigii oo dhanaay waqtigii oo asmaay dhashay waxaan islahay inuu barkaagii codkaamada aha inaad wax qabato dadka ee dalka iyo diinta aad wax qabato oo ku qasban tahay waa mid waajib ka saaran yahay waa tahay wax kale fikrada ma nagu darsanaysaa oo aad noo haysaa haa fikradii waa tahay halo waa tahay qofkaasi inuu ka baxay khadka ayaan jecelahay en waa tahay anu gaasiyar waad maqlaysay en waxa uu ka tirsanaa jiray en ciidamadii waninka la hadlay wuu yurug ha waninka la hadlaysay isaga laftirkiisa daadii sanad ahayd markaa hadlaysay waliba en okay waxaan u baahanahay marka ciidankan waan ogsoonahay qof walba waxa uu u taagan yahay waa qarannimada Soomaaliyeed in dalkiisi uu dib u soo laabto u hanto nabadiisi dadkiisi dib isugu soo laabto anugaas yar ee ciidanka ee maanta safka hore ku jira dagaalka ee hooyadiis aabiis ka tagay ee uu istaagay inuu dalkaasi xoreeyo ama nabadeeyo sidii Soomaaliya ku soo celiyo hadaba inta badan ay sameeyeen maxaa sidee waan ku taageeri karnaa hadii aan nahay xitaa shacabku maxay ku taageeri karaan waa arrin muhiim ah wey shacabku wuxuu ku taageeri karaa waxa kale oo taageeri kara waa shacabka madaxweynuhu ma taageeri karo taliyaha ciidanka ma taageeri karo waxay ku taageeri karaan canshuurta inay baxshaan oo qasnada dawladda lacag lagu soo rido oo shisheeya oo qarnigan maanta joogo xudbuxud cunahayo nina ciidanka u dhismahayo ciidanka inaan dhisataan hadaan rabtaan oo islaalisaan canshuurta waa inaad bixisaan dadweynuhu waxa kaleeto oo mudan
إن دردارن لسيو نمك سراكيشة أو دتك نمك هيرك حكومة حقيقة دي دردارن وين بيبهين نبت يض يجون وحبيك هاي سطة يجوا هالكاس جردي كوا ضوطة يجاتيسين أو كوا كان لغبان أو أنا ناقت بصرف كريل لكن علم السلع وحلي يراه يا بانت الصومالي أو بانت علم السلع علم اللي أرك شري وأول هوري لوقا ذن شري وحما ترايو وحال الربا كابتنك بغول خنين الحكومة وكبريك الجوغة إنو كيشاش كبريس كواس هايستو فروه هذا هالكاس كواتو إن على الحدين أو لقاب قدن بكارة إنو هو بيو إن لوكرين إنو هو بيو كي شرين إنو هو بيو waxaa jira laba eray oo gaaladu ku isticmaasho inaguna waleena oo la yiraahdo man management iyo leadership waa tiwaan isku soo noqonayna khadka xiga ayaanu janis ka siinayna hadii ilaahay yiraahdo halo salaam aleekum mukaddama halo halo salaam aleekum ha ku soo dhaw barnaamijka walaalo si toos ah ugu jirta aleekum salaam akhira an ku soo dhaw barnaamijka si toos ah ugu jirta in magacaaga adiga noogu bilaabaya magacaygu waxa la yiraahdaa xasan jamacada leera waxaan kala hadlayaa in meel badiya Soomaaliya kamid ah waxaan kamid ahaa ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed wali waxaan ahaa in darawal wada baawurti badbaadada loo yaqiinay wax badan ciidanku ku soo jiray kuwa hadda joogan waa arkay waxyaabo badan ay waxa jira hadii la sixir ahaa ciidanku awood doona yeelan lahaayeen waa tahay maxaa kamida waxaas siyaasad leedahay waa la sixi karaa runtii horta markaan arkay dhibaatooyin badan oo jira oo ciidamadii ka muuqda ama ay sameynayaan waxaan gaaray inaan isaga tago magaaladii baadiyahan aan iska aado oo aan iska noqono xoolo dhaqato sababta waxaan ka mid ahaa ciidamadii u soo dhaartay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyne marka jirta waxay tahay waa saddex qodobwa askarta la qorayo oo aan marka hore jadiidka markay xerada ku xaroodaan inta aan lambarba la siin aan marka hore disibliinka ciidanka iyo waxa uu ciidan u noqonayo iyo waxa looga baahan yahay iyo waajibaadka ciidan aanan si fiican loo baran duruuf kasta ay jirto waa qodob askarigiio aan la haysan imkaaniyaadkii uu u baahnaa ee uu askarinimada markaas askari buuxana ku noqon lahaa anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka qaybtii 2004 ayaan ahaa marka horena la xiliyaynaa ayaan ka tirsanaa jiray guuto la yiraahdo 8 oo kumandoos ayaan ka tirsanaa waa tahay iyadoo aanan la barin disiplinkii ayaa inta saddex bilood oo tababar la siiyo qoriga isagoo watana magaaladii ugu soo danaya annagu xilligeena horta nasiib wanaag askari tootoota balad ma iman jirin askarigu wuxuu ku ekaa xerada uu markaa jooga dal magaalo joognana kaatiyal gaalo jirin tootoana markaan furin joogno ammaan xuduudo la joogno xilligaas ayaan qaadan jiray markaa askariga hadii saddex qodob disiplinkii ciidanka la baro waxa looga baahan yahay na loo sheego waxa uu u baahan yahayna loo dhamaystiro waxaa imaanayso askarigu hawsha loo diray inuu kasoo baxay shacabkii la rabay in kalsooni fara badan laga kasbado oo kalsooni dibo la geliyey oo markii arkaan nin tuuto wato ka ordayo waa calool xumada beledkaiga kaxaysa baadiyaha ay geysay markii aan arkay askari tuuto wata taariikh oo dalka u xiran yahay nisna xadar masaakiina oo dhiilmada taariikhii wada ka qaaday waxay taas ku dhacday waa hoggaan xumada saraakiisha askarta markaa gacanta ku haysa haddii marka la heli lahaa hoggaan fiican askarigana uu ku shaqeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax badan ayaa u qabsoomi lahaa shacabkuna way taageeri lahaayeen waayo waxaan xusuustaa markaan magaalo marayno ama aan tuulo marayno in shacabku inta jidadka meesha istaagaan ay farxad iyo damaashad nagu soo dhoweeyaan waxaan u tagnaa jirnay habeen iyo maalin usoo jeedi jirnay
qofka shacabka ay hurdo in hurdo loo qasin dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu soo xadgudbin erey dhul iyo dadba maanta nasiib darro qaran baabay ayaan nahay laakiin ciidankii waa la dhisi karaa waa la habay karaa aan saaska uu muuqdaa laakiin waxa loo baahan yahay dad aqoon leh saraakiil aad adag wadaniyiin ah in loo dhiibo laakiin sarkaalka ma loo dhiibaa haddii ciidankii lagu dhiibo askariga oo ka masuq ayaa jeedkiisa qaar ku qaadanayo taas waxba ma tilmaamay taladeeda anigu saddex qodob oo kale aan ku soo gabagabeynaya kow in askariga loo sheego waxa uu u dhimanayo ama uu shaqeynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed yihiin laba in loo sheego waxa uu shaqeynayo shacabkaas in ay yihiin loona baahan yahay inuu difaaco ee uusan dhimatay labaro askariga xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka laga baahnaa disiplin iyo lambarna loo sameeyo buugilo disiplin ayaa jiray askarigana qabanaya haddii uu qodob qalada galo sidaa daraaddeed waxaan aada u codsanayaa saraakiishii aqoonta u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta way joogaan inkastoo ciidamadani badi ay maanta baaba-een haddana weli niyaddii way dhisan tahay aqoontiina way nagu jirtaa waxa loo baahan kii aqoon leh in lasoo dhaweeyo aan la fogin aqoontiisa laga faa'iidaysto iyadoo la fiirinayo danta fog ee ummadda Soomaaliyeed la fiirinayo sababtoo ah ninka maanta jooga diri joogi maayo waxa uu yaqaanaa waa in uu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabtaa marka waxaan runtii waa barnaamij aad u qurux badan oo aan idinkugu mahadcelinayo loona baahan yahay in shacabka iyo askarta dhexdooda madmadow ku jiro haddii laga bixiyo cunug qori wataa qaftuna jooga ama balas kala jooga ma uusan dhibin maalin cad ayaa la wada qaban lahaa shacabkuna way shaqeyn lahaayeen sababtoo ah hadday kan wax u sheegaan meelay kula noqonayaan ayaysan lagen kalsoonida ha la abuuro ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna kalsoonidii uu lahaa iyo awooddii iyo tababarkii uu lahaa dib boorka looga jikoona maasintooda aada ayaan kaaga mahadcelinayaa sida aan wada ogsoonahay xilliga walaalkeen uu noo sheegayna adeer khaliif xilligu walaalkeen noo sheegayna ay ahayd xilli maaragtay waa xilligii adiguba kasoo shaqeysay dalka oo aad dhinacaaga kasoo difaacday ma oran karno xilligaasi ciidanka siduu ahaa yaa maanta waa inuu noqdaa waa sidii shalay uu ahaa maanta inuu ahaadaa sababaha jirana aanu wada ogsoonahay dalka inuu burbur weyn soo gaaray oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed looguma talagelin inay caasimada dhex joogaan oo shacabkii ay dhex joogaan waa ay dhacdaa ciidamada aanu ka hadlayno maanta waa ciidamada aanu ogsoonahay ee soo burburay ee aanu hadda dhismaha ay dowladdu ku sameysay ee dib ay u abaabushay maaragtay cadow badan yeelatay oo u baahan waddankii in laga xoreeyo disiplinkaasi iyo hadda tababaradooda xitaa ma dhama oo tababaro ku filan weli ma ay haystaan oo saddex bilood iyo lix bilood iyo sanad iyo laba sano unbaa ugu badan marka adiga fikrad ahaan maxay kula tahay marka yarka walaalkeen oo nala hadlaya ciidanka wada ahayna sidaas u yiri walaaluhu taa waxa weeye yarku waa mahadsan yahay wixii uu jeclaan lahaa buu sheegay aad iyo aad waxaad jeclaan lahayd iyo waxaad qaban kartaana waa kan laba si fiican awalba marka hore kugu horbariyo waxaan yiri ciidankii awood badana ahaado afrika ka magacownaa oo 3,000 kilometer soddon kun maalmood ku tegay oo ciidan ku tegay aan la arag dagaalkii labaad iyo kii koowaad iyo midna aan la arag haddaynu soo qaadano maantayto waa riyoonaynaa inta aad arkaysaan hadda waxaa lagu tababarayaa ciidamadeenna magaalada Soomaaliya bila ka hor waxaa nalooma quurin taas bilo ka hor taasna looma quurin ee Uganda loo qaaday waa step la qaaday hadda nimankaa sheegaysa maba yaqaaninba Soomaali waxay u baahan tahay marka waxa weeye aan adkaysano waa tan in shago cilmi silic baan maanta u baahanna cilmi silic cilmi uma baahnin ee cilmi silic baan u baahanna marka waxa weeye wiilasha yararku meesha jooga hadalkii haddaata iyo kala go'ay nimanka saraakiisho la jooga xoogaaga raashinka ah yaan laga bilin qaysan
هاو هايريو نين يكو هالين عسكري يشرب هاوتاغين علاش هاوتافتر هايره وهاي شوكوف نين ليره او شانون هاو تاغالكي لابات روش ودغالشري عسكري حكمك تليها حكم حكم كيس مركي عيدن كيس كده جن يهاي هدو هدو حكم كيس لما قاعدن كرو وعسكر وادي ده سرقال كفي عنا مركي عيدن كتشوه ودقال قلوه ودوس كها وقبه ولا عرارة هيو صار نقد هدو يراه وان بغلان يعني نرشة اللي سكدو بالا بالير واحد نك الدقال قلين كرتا مركز أدو كسر ريسا وكهم قريير تاي وكو الدنيستان تاي وكاح الرقبة تاي مركز سراكيش هاي سيلالية وات عاد إن كاقا ما حد علينا إن انت فكرة دا عاد قوف يعني عادو سو جيدس الشعب الصومالية انت كل جي سنيسا إذا ما أحنا وحان جعلها إن أي قادن دونان انت وانا إيو تلو عادو جيدسي إيو واناك سنيد إن سيدو كلا خدكي قدن بيا يعني قادن دونا برنامج كين نواق قبل قبل هلو السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم كسو دو برنامج وعليكم السلام وعليكم السلام مقعاي ماشي جوكتا نوغو بلا ولا مقعاي وحلا يا احمد محمود باري وحن كسو دايا برمجهام واتا هاي ان ما عيدما دي هورات كتستنان جرتي ما عيدما دا ان وحن كسو شقي عيدما دي هورة صومالي ها قيب تيد كسو شقي سي عيدن كيد كسو شقي وحن شوك مقدشو عيدن كيد ما عيدن كم ملتري قاد كسو شقي سي بوليسكا انفات وحن و هدي عاد خط التليفون تدرس عن كرت واي في عنال هيد أو تلفزيون كارت كيسك كارت هذا هو مغري هذا في عن هاي أورت مرقو قاعدي هني في شكل موالين السلام يا سلام في عن كذا كلام سلام كبعدي رونتي برنامج قيمة بدر وحيس بدر ويلونا بعدين هاي وحنا سوتش يدين لها إن لقوع العليو ودك سومالي عاد بوتي الغبار برنامج كاس لقوع العليو هدي لا يرى هذا برنامج كان تدوات دول بأي سوق اللي دونها ها واحد مركا أذكر خليف أو ي دقي سنة هذا أنا جو أحمد شغلة إذا هذا الموضوع يدي عيدا كايو يدي ومهم واحد دوني أنا هو كردي ومدك استشيرتان كده وعيد ويد هذا عالم هو في الدولة ده ما أنت حقوق وعوي نوشرة واحد دولة كوي هي أبا يكفر أنا مهرم مرجسي وعيد ويد تاس ايه او درواد غرانا سانا دك سوال انتي او غول نهو جرانا لكن رند مهم كاوان روحال كنا كشو او واحدا فرح سانا يسلا او شيء خلي بخشير او شرح عيدا ما دي ما انتي شوين يكو هاو القرية ان دروف اضاق وانا لو باهاي او دل كوري وحيدي قاشا الحمي او كو تو چين دورا لكن سوال شيء ماشا تالو وان ربعينا خليفي يا ديقا بيدي واحدا dadka soomaaliyeed haday shalay ciidankii soomaaliyeed dhabar jabiyeen oo cadawga ay ka difaacayeen ay ka raaceen maxaa maanta garantii ay helayaan ciidamadu inay barito dadka soomaaliyeed cadaw kale markuu ku soo duulo aanay ka raacaynin maxay dadka soomaaliyeed ilaa arkay ciidan la aadisiinay si jirine ma ballan qaadayaan oo wiilasha yar yar oo maanta la qorayo xabada iyo naftooda u qoray ما بلا قاضي برتو ينسى كراعي كان يقول كلام وترى هذا مجاهدين بانو نهايو عنا قاعد مارتي صح إن عيد في الصومالي دول في دبر كبير وكهي لي صومالي ما يدك صومالي إذا ما أنت لما أيو عليك يعني هذا الدق يسوري ذنب ويه ما بلا قاضي سواء شهد دوينها الصومالي من اللي ويدينه يعني ينسى برتو دبر كمين دبر كسوين دونين أو سري وحد عايز سوين دونين سواء شهد واتا وأنا ما سنتي هذا يا دوما حسنتهاي دولة الصومالية دوحة أي ان اما عيدنكا هول غلادي ان دوان سعودي بدوينت انديا ان ورصحافاديد كوسوبخاي ان حوغ دلك سومااليد وها او شيغاي غوبول بو اي تغان اما با كقبتان كوخا نباديدكا يا الشباب ان اناي ديب اوغا بخي دونين او عيدنكي ميش سيقبتي اي سي جوغ دونان عيدن كالو كبدنا لو سي سمين دونا ادو مخاي كولا تahay سيدا او ولالكي شيغاي wa ra'yi fiican way in ciidamadii meeshii markii aan laga xoreeyay kooxii nabadiidka ah in aysan ka bixin oo qoocii hadana dib ugu soo laaban oo shacabkii aysan dhibaateynin waxa weeye run in la sheegaa la rabaa sax in run la sheego ayaa la rabaa
ciidan ka xoog dalka Soomaaliya iyo midka Afrika shabaab kama adkaan karaan hadaan shacab ku shaqeynin aad iyo aad waa dadaal ayaa nimankaan iyo waxa la rabaa meesha markii la qabto waxa la keenaya sudubeeyo ama afartameeyo bilaysa iyo afartameeyo nimanka la yiraahdo NSS yaa la keenaya ciidamadoodu korbi ka waxaynayaan ciidan weyn oo soo duula oo meesha qabsada bela diinaya laakiin waxa soo dhana waxa ka aakiba hadii afartii meesha la keenay shacabku usoo huuyo shabaabkii oo midda xabad ay ku dhuftaan waa cararaya shacabku waa inuu baraarugo waa inuu isagu la shaqeeyo ciidamada waa inaan nimankaanu meel ku soo gabadaan ay waayaan hadii waa ila yaab waxa ila ah hadii magaalo yar oo qabiilaadka Soomaaliyeed wada degan yahay nin dilo soddon baa isla dhimanaysa oo laga naximaayo soddonkaas dhintay halka kana waxaa la leeyahay haddii nin xabad ku dhufto oo cararo war maxaa nin ku qaban weydan dil yar waxay leeyihiin xabad buu wataa waa nagu dhufanaya say uga baqahayaan day marka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed wax badan baa loo sheegay hadda xoogaa waxaa moodaa inay baraarugeen shacabku dowladda ha la shaqeeyo askarta cunadii la siin lahaana ha baxsheen oo canshuurta ha baxsheen hadii ilaahay ilaahay biliiska iyo nabasugudan ha la shaqeeyeen askartuna iimaanka dib ha usoo noqdee qaadka iyo balada ay cunahayaan ha iska daayeen oo ha isdeeqsiiyeen waxooda xunka soddon shilima anaguba qaadan jir annagaba dollar nal kuma shubi jirin aad iyo aad aad iyo aad umahadsan tahay ugu dambeyntii barnaamijkeena gabagaba ayuu marayaa wax talo ah ayaad u jeedinaysa ciidanka iyo dowladda iyo saraakiisha iyo generaalada meesha joogaba waxaan u jeedinayaa ammaan iyo horta horumar waa socotaane ha soo noqon inaan leeyahay qalbigiina ma jabinayne waxaana leeyahay ciidanka haddaad haruubraac barataan oo aada barataan inaad qayishaan oo aada barataan inaad khibraac cabtaan oo aada barataan inaad waxadaan oo aada barataan rasaasta inaad gadataan weligiin iyo allihiin guulaysan maysaan wixiinu hayna deeqeen xoogaaga yarka ah oo aada qaadataan hayna deeqeen oo ha la waxayo saraakiishana waxaan leeyahay bara askarta saas inaad tihiin oo idinku inkama aqli yare haddaad damcadaan idinku inaad qayishaan oo tumataan oo wareegtaan iyaguna xabada la yuraan inay ka yeeli baayaan arag waxaad qabtaan arka tusa wixiina oo waxaad tiraahdaan igu dayo yiri matagoonkii dalka aan u dhashay darsiga aan baxshu yiro oo askartayda siiyo waxaan u jeclahay igu dayo aad iyo aad marka askartiina darsigaas siinaysaan igu dayo ka dhiga aad iyo aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijkeena caawa halkaas ayaan kusoo koobaynaa siima wadi karno intanka badan waqtiga ayaa inoo saamixaynin insha allahu tacaala talaado walbana waa uu soo geli doonaa qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan sidoo kale kusoo dhaweyn doonaa ama wareysiya si gooni gooniya uga soo qaadi doonaa saraakiisha iyo generaalada iyo ciidamada qeybta hore ku jira weliba kuwa meelaha dhowaan la qabtay jooga haddii ilaahay yiraahdo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa Adeer Khaliif barnaamijka aad igu timid iyo sida aad sharaftay aad ayaan kaaga mahad celinayaa iyo barnaamijka aad furtayba daawadayaal barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku eg yahay tan iyo intaan dib u kulmi doono anigoo ah Yuusuf Garabi waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo Somalia.